daawadayaal dooxaniiga dambeeya waa dooxa u barkhadle ee ku yaala deegaankani ka tirsan gobolka moorodijeex waxaanu ka mid yahay dooxyada ku yaala dhinacan ee dhibaatada ba'an ku haya dadweynaha u kala safraya gobolada bariga iyo weliba galbeedka somalilan dadka deegaankani ay si ba'an uga qaylinayaan dhibaatada ka timaada dooxani waxaana maalintii shalay hay daadkii soo rogmaday allaha u naxariistay uu galaaftay laba haweena oo walaalaa kala ohan jiray asma iyo weliba foosiya haddaba dadka deegaankani ayaa waxay iiga warramayaan islamarkaana tivga uniersal ay u sheegayaan iyagoo goobjoog u ahaa dhacdadaasi maalintii shalay ahayd ay ku dhinteen labada dumarii sida u dhacdaywaxan shalay goobjoog ka ahaa daadkaasu isagoo yar bay dumarku soo galeen kolkaa wadadu way goday xaggan soke waxay ka noqotay way ka jiiftaa gawaadhidu hadii jeerl daadku marku maray gawaadhidu way gashaa xaggaasay u liicdaa islamarkiiba maxaala dhahaa ee laamigu <laughs> ka tuuray intaanu dumarku maaintaanu aad uga tuurin dumarku way qayliyeen hoonkana i badan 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 bay garaacen dee wax markaa gurmad loogu sameeyo waa la waayey qofkii walba naftiisiibaa lale elo weynaatay laba inan saddex inan baa u tagay saddexdii inan midkulku sidaa gacanta ugu taagay gaadhigiibaa ciiray maxaanadagaaigi islamarkiia ruuxii dumarayduuku jiifsaday wax qalaboo loogu shaqeeyo wmaaad gaadiidoo dowlada ka tirsan oo jooga وأح محاولة هايين ده مركز أذك دول ذات أو وينوع أما عجا فوكة أما حرق وينوع الله قصصه إلا ده أنت هاجروا وبقفك بدبارين كره لكن ده قفسب النفط له قفسب ده وقضايا عباده يا ما بدبارين كروا ولا بدبارين كروا أي مركز إن ما دي أتوقعنا هالسبي النفط أو

intaana dee waa la arkay xukumad kastoo meesha deesoo martaa way marese waana arkes amadaweneyaa ami sidoo kale qaar ka mid a dirawalada u kala goosaa gobolada bariga iyo waliba galbeedka somalilan oo la hadlay tvga nsal ayaa ka waramay dhibaatada uu leeyahay dooaniegawdsaarae hawlaaguud iyo cid kastoo a kusuusa masliadwale waar dadkiina inta dhaldalaal kumagac doonasa wa kaga doonsaan

ee dhinaca kane isla maanta dooxa weyn ee arabsiyo ee gobolkaasi gebiley ayaa waxa uu soo rogmaday isla markaana uu xanibaad fara badan uu ku keenay e dadkii u kala gooshayey deegaanada e gobollada gebiley iyo weliba borama oo xanibaad fara badan kala kulmay iyadoo dadka qaarna ay amaba xanuunsanayan ama dhibaato kaleba hayso oo ka kala noqday labada gebi